kulan waa saaxiibayaal halkan waa Cabaasa Channel magaciiguna waa Cabaasi Xuseen Muuse warbixintan waxaynu ku eegaynaa waa kuma ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble maxaasi koog tahay caqabadaha horyaala isaga iyo xukuumadda uu soo dhisi doono ku soo dhawaada warbixintan maanta saacad ka dib heshiiskii madaxda dawladda federaalka iyo kuwa dawlad goboleedyada ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu ra'iisul wasaare u soo magacaabay Maxamed Xuseen Roble Maxamed oo 27 sano jira ayuu Farmaajo sheegay inuu ku soo xushay aqoonta waayaragnimada iyo kartida uu u leeyahay inuu sii ambaqaado dadaalada dawlad dhiska iyo horumarinta qorshaha qaranka Maxamed Xuseen Roble ayaa haddii uu helo kalsoonida baarlamaanka waxa uu la wareegi doonaa xafiiskii uu baneeyay ra'iisul wasaarihii isaga ka horeeya Xasan Cali Qeere kaas oo 25-kii bishii Luuliyo uu gudoonka baarlamaanku sheegay in kalsoonidii lagala laabtay Roble waxa uu haystaa 43 maalmood taasi oo ku eeg muddo xileedka madaxweyne Farmaajo waxaana looga fadhiyaa inuu soo dhiso waa haddii la meel mariyo xukuumad dalka ka qabata doorasho dadban oo ay ku heshiiyeen madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada bayaanka lagu magacaabay Roble ee ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayuu madaxweyne Farmaajo ku faray inuu degdeg u soo dhiso xukuumad tayo leh oo dalka u horseedi karta ka dhaqangelida doorasho dadaal muuqatana gelisa sidii loo xaqiijin lahaa guulaha laga gaaray ammaanka dib u dhiska ciidamada qalabka sida horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha baahida adeegyada aasaasiga ah kamira dhalinta dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo musuqmaasuqa haddaba waa kuma Maxamed Xuseen Roble ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble beel ahaan waxa uu ka soo jeedaa beesha hawiye Sacad Habargidir Maxamed waa injineer ku dhashay magaalada Hobyo bishii Oktoobar 1963 ahna aabo dhalay 5 caruur ah waxa uu waxbarashadiisa aasaasiga ahayd ku soo qaatay magaalada Muqdisho halkaas oo markii dambe jaamacadda umadda kaga biiray kulliyadda injineeriga oo ka qalinjabiyay sanadku markuu ahaa 1990kii Maxamed Xuseen Roble markii uu dalku ka dhacay dagaalkii sokeeye waxa uu ku biiray 19,000 ee u qaxay dibadaha markaas oo ay u suura gashay inuu galo dalka Sweden sanadkii 2000 ayuu jaamacad ku taala magaalada Stockholm ee waddanka Sweden ka qaatay shahaadada heerka labaad ee Master Degree-ga Maxamed waxa uu markaas wixii ka dambeeyay ka soo howlgalay dalalka Soomaaliya, Kenya, Tanzania iyo Sweden isagoo dhowr iyo 10 sano la soo shaqeynaya hay'adaha qaramada midoobay gaar ahaan hay'adda shaqaalaha adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo ILO sida ku cad nuqul ka mid ah CV-giisa oo aan helnay waxa uu ku hadlaa 5 luuqadood oo kala ah Soomaali, luuqadiisa hooyo, Ingiriis, Swedish, Carabi iyo Talyaani. Maxamed Xuseen Roble waa nin horey aan loogu aqoon arrimaha siyaasadda Soomaaliya, hase yeeshee waxa uu ka soo shaqeeyay arrimaha horumarinta. Ra'iisul Wasaare Roble waxa uu siyaasadda ku soo biiray xilli doorasho ay waddanka ku soo food leedahay, arrintaas oo noqonaysa shaqada ugu weyn ee looga fadhiyo xukuumadda uu soo dhisi doono waa haddii la meel mariyo. Caqabadaha horyaala ra'iisul wasaaraha cusub. Kow, ra'iisul wasaare Roble iyo xukuumadiisa waxay ku soo aadeen iyada oo dalku u galayo marxalad doorasho, waxa uuna fulinayaa heshiis xukuumadiisa aysan qayb ka ahayn maadaama kadib heshiiska la magacaabay. Labo, Roble waa aqoonyahan balse ma lahan xirfad siyaasadeed, tii oo ay tahayna ma haysto waqti uu ku hanan karo waayo aragnimo siyaasadeed, maadaama xukuumadiisa ay xilka sii hayn doonto 100+ maalmood. Saddex, ammaanka iyo doorashooyinka. Xilliyada dalku uu ka dhacayo doorashooyinka waa waqtiga ugu badan oo ay dhacaan falalka lidiga ku ah ammaanka. Roble iyo xukuumadiisa waxaa laga sugayaa xaqiijinta ammaanka si doorashooyinka si nabdoon ay dalka oo dhan uga dhacaan. Afar, xukuumaddii hore. Waxaa jiray wasiir caqabad ku ahaa xukuumaddii hore ee Qeere, kuwaasi oo la saftay madaxtooyada markii Qeere iyo Farmaajo ay isqabteen. Ra'iisul wasaaraha cusub waxaa horyaala in dhammaan wasiiradaas uu dib u soo celiyo haddii taasi ay dhacdana wasiiradaas waxay sii ahaan doonaan saaxiibada filla Soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha iyadoo ay suuragal tahay inay caqabad ku noqdaan shaqada ra'iisul wasaaraha cusub shan xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo aan wanaagsaneyn inkasta oo madaxda federaalka heer gobol iyo heer qaranba ay shalay gaareen heshiis ku aadan doorashooyinka haddana weli waxaa jira madmadow weli ka dhex jira dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada gaar ahaan Jubaland iyo Puntland
maamuladaas hadii aysan xukuumadu la gaarin heshiis buuxa waxaa suuragal ah in caqabad ku noqdaan danaha fila Soomaaliya ee doorashooyinka heer federaal. Lix, waqtiga oo ku yar. Ra'iisul wasaare Roble waxa uu heystaa 143 maalmood, waqtigaasi waa uu ku yar yahay si dalka doorasho uu gaarsiiyo marka laga hadlayo dhaqanka xukuumadda. Waxa isweydiin mudan waqtigaas kooban haddii doorasho uu ku qaban waayo saameynta ay ku yeelan karto ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya mustaqbalkiisa siyaasadeed. Caqabadahaas iyo kuwa intaas ka badan ayuu wajahayaa wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka, waase caqabad intooda badan xal loo heli karo haddii loo talabasado sida ay qabaan xeeleerayaasha siyaasadeed. Haddaba faahfaahintaasi ka dheer oo ku aadan ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya waxayna siinayaa Rashiid Cabdulaahi Maxamed, wasiirkii hore ee wasaaradda Gaashaandhigga oo ra'iisul wasaare Roble ay soo wada shaqeeyeen, waxaana uu wareysigan siiyey laanta af Soomaaliga ee BBC-da. bismillaahi raxmaan raxiim. Maxamed Xuseen Roble, anigu shaqsiyan waxaan isbaranay 13 sano ka hor xilligii dowladda Cabdulaahi Yuusuf, isagoo injineernimo ku shaqeynaya hay-ad ILO ilaa xilligaana hay-addaas la shaqeynayay. Waa nin senior management level ka gaaray UN-ka siiba hay-adda ILO, howlo badanna kasoo qabtay Soomaaliya iyo Somalilandba siiba hay-addaas oo dhanka mashaariic badan oo dalka ay ka fulisay uu qeyb ka ahaa. Waa nin aad u degan, nin bashaasha oo ummadda dhexgeli kara meel kasta uu joogana aad friendly ugu laha ummadda, aadna weji furan leh ummadda soo dhaweeya. Inta aan ka aqaano nin hadda maanta siyaasadda Soomaaliya maslaxeeda ku cusub weeye, howlo siyaasadeed kale ma soo qaban, laakiin waa nin mar walbana howlaha uu hayo kala qayb geli jiray ama la shaqeyn jiray lamaha dowladda, lamaha kala duwan ee horumarinta iyo dib u dhiska iyo howlahaas inta badan kala shaqeyn jiray. Dabcan haatan waa tan la magacaabay, waxa uu mari doonaa baarlamaanka. Haddii marka baarlamaanka ay meel mariyaan, maxay tahay caqabadaha horyaal? Caqabadaha horyaala horta mid ugu horeysa, kow waxaa laga rabaa inuu fuliyo howlo isaga hadda gadaal uu ka gaaray ee ugu horeysay heshiiskii hadda ugu dambeeyey ee salka ku haya doorashooyinka soo socda haddii ilaahay idmo. Waxaa kaloo xiga siyaasiyan dadka hadda kala irgoobay siyaasadda isaga soo horjeeda inuu isu soo dhaweeyo, khaasatan mucaaradka iyo dowladda inuu isu soo dhaweeyo, inuu gogol xaar u sameeyo mustaqbalka dhow arrimaha ku saabsan doorashooyinka soo socda, kalsoonina geliyo dadka kale ee banaanka maslaxa ka taagan ee maanta danaynaya siyaasadaasu inay qayb ka noqdaan. In uu magaranaysa howlahaas dhan uu meel mariyo ayaa laga sugayaa. Aan dareemaynaa sanadihii lasoo dhaafay marxaladihii taagnaa iyo howlihii ay ku kala tageen inta badan mucaaradka iyo dowladda maanta jirta. Fursadaha u furanna maxay yihiin? Fursadaha u furan marka la eego, kow horta ninkan waa nin aad u degan oo dadka dhan magaranaysa qaabili kara, la fadhiisan kara, aad nin humble ah oo ummaddu u wada siman tahay. Taas inuu ka faa'iidaysto oo howlahaas horyaala uu uga faa'iidaysto. Midda xigta waa nin kasoo shaqeeyey 15 sano ugu dambeeyey dalka ka shaqeynayay, oo og waxyaalaha dadku ay ku kala aragti duwan yihiin iyo xaaladahooda aad u fahamsan. Fahamkaasna uu uga faa'iidaysto arrinta xigta. Tan saddexaad, maadaama uu yahay nin cusub oo siyaasadda ku cusub oo dhaawac siyaasadeed horena aan lahayn, taa qudheeda waa fursad kale oo isaga u muuqata maanta in uu uga faa'iidaysan karo. Marka fursadooyin badan buu haystaa, inkastoo waqtigu uu yahay mid aad gabaabsi u ah marka la eego heshiiskii hadda la gaaray oo la rabo doorashooyinka waa 1 bisha November, naga lix isbuuc inuu hawlgala laga rabo. Si kastoo ay ahaataba, muddo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga dhowr sugayay in dalka uu soo magacaabo ra'iisul wasaare, hadda dalku waxa uu leeyahay ra'iisul wasaare laga sugayo inuu soo magacaabo xukuumad. Ra'iisul wasaare hambalyo shaqo wacan.